wadayaal wili halkaad nagala socotaan waa TV-ga caalamiga Royal TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warka caalamku diyaar noola yahay wariyaheena Bashiir Jiilaal Barrow. Hay'adda qaxootiga ee marka magaceeda la soo gaabay loo yaqaano UNHCR ayaa walaac ka muujisay dadka ku soo safraya halista badda iyo masaafada dhulka dheer oo isaga soo kala gudbayaan wadamada kala Kenya, Uganda, Sudan, Juba, Libya, kadibna badda halista ahe loo yaqaano Mediterranean-ka una dhexeysa wadamada Libya, Tunisia, Malta iyo Talyaaniya, ugu dambeyntina ayba soo gaaraan qaaradda Yurub. Xaaladahaasi ayagoo soo marayaan ayaa waxay la kulmayaan dhibaatooyin aad u halis ahi oo ay noqon karto dhimasho ama xabsi halis ah oo degdeg ahi. Dadka ku soo safrayaan badda halista ah ayaa waxa ay ka soo kala jeedaan dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Suudaanta Daafureed iyo Siriya. Qaxooti badan ayaa hadda ku dhibaateysan qaaradda Yurub sida dalka Talyaaniga oo ay nala daalaan dhacayaan meelo iyo iyo gabaad ay ka dhigtaan oo ay noloshoodana ay ku maareeyaan. Inkastoo wadamada Yurubta kalena ay jiraan hooyooyin kala lagala wareeyo ubadkooda, wadamada hooyooyinka ubadkooda lagala wareegay ayaa waxaa ka mid ah Norway, Sweden, Denmark, halka dalka UK-na u dheer tahay in ubadka la dilo oo aanan loogeyn cidda dilka geysatay falkaasi. Waxaana jira ubad badan oo la dilay oo aanan la helin cidda dilka geysatay. Bashiir Jiilaal Barrow, qaaradda Yurub.